aan horta marka koobad ilaahay waa mahad iska leh aan mar labaad waxaan u mahadcelinayaa ummadda soomaaliyeed sida walaaltinimadii soomaalinimada la xaaligay uga dagaalamay abaalkooda ma gudi karo horaa loo yiri dadka geesi lagu yahay soomaalilaantad waxba ma noqon kareen qof maalinta aan mahadcelin wax ka badan u samayn kara ana ma jirto laakiin abaalka ii kalan waa mid aan xasuusnaan doono way mahadsan yihiin marka koobaad saddexiyo labaatankii bishii koobaad aan idhaahdo ayaa laysoo xiray maantana xorriyadii dib u helay 12 duhurnimo ama 12 pm sida loo yaqaano kolley xabsigu wuu duruufo badnaa waalidkayga iyo familigeyga iyo soomaali intii xadigay ka xumaatiibaa ka shaqaynayna xorriyadeeda dib u helo maantan xorriyadeeda dib u helay waxaanan xidhnaa 3 bilood iyo 12 habeen wayay naciimo waxaad iiga sheekaysaa bal intii xabsiga aad ku jirtay qaabkii noloshaada way ahayd wallaahi xabsi waayihiis way dabadan yihiin inta qof bini aadana la ixtiraamana dabcan dadkii xabsiga gebinay si fiican bay ila dhaqmeen iyoeelo badan baan ka tabanayay hargeysa laakiin xabsigii gebinay wuxuu noqday kii u hargeysa ka duwan maamulkoodii mas-uuliyiintoodu si qof bini aadana looga dhaqmo sida ugu qurxda badan intay awoodi kareen ay ixtiraameen marka loo eegayo hargeysa oo sirdoonka iyo saldhiga dhexeeba ka tirsanaya dhibaatooyin badan waayahay kiiskan laguu xiray markii dambena lagu xukumay adigu sideed u arkaysay guud ahaan baanu xarigeyga go'aamina sifa sharciga waafaqsan loo marin waayo maxkamaddu waxay u dhexaysaa dowladda iyo shacabka mar walba maxkamaddu waa inaa dhexdhexaad ahaata qodobka aniga laygu qaaday qodob aniga i qabanayay sheer aniga sharci ay toona looma soo marin wuxuu dhahay sukun ah aanu iska xukunoo bareera waa garta marka markii xukunkaas uu kugu dhacay oo maxkamadda lagu horgeeyey xabsigana dib lagugu celiyey horena waqti hore aad u xirneed bal dareenkaagu siduu noqday dabcan wallaahi anigu mar laba maaniyad xumaanin waayo waxaan ogaa adduunkaanu da-yarahay xadhiguna qof kasta oo da-yari nolosha ayuu arday yahay xadhigu wuxuunbuu ka mid ahaa sheesadaha aan waayo aragnimadeeda nololeed ku qaadanayo kuwa ugu saamaynta badan leh wax dhiba umaan arkayn haddii aan dammaysan lahaana waxaan aaminsanaa u saddex sane inay britan adduunka u da-yaray noloshayda halkii kasa socon doonto waxbana aanay iga xumaanahayn waayo waayo aragtinimada xabsiga laga helo dunida meel kaloo laga helaa ma jirto waa gartay waxyaabaha lagu weystay waxaa ka mid ahaa inaad xamar timid marka maxay saameyna oo safaradaadii iyo danihii xamar aad ka lahayd laga yaaba inaad usoo aadi lahayd ay ku yeelanaysaa xariga lagu geystay niyo horta markale xaqiiqada dhabta aan ka hadlo anigu abwaan soomaaliyeed baan ahay dunida guudkeeda ummadda soomaaliyeeda ku nool ee aan afkooda ku maansoodo ayaan dhexdhexaad u ahay ma jirto cid gaaroo noloshayda ku dhaaran kartoo leh dadkaasaan dhexdoon matala siyaasadda geyga soomaalida ka jirtaana ma aha mid aniga naciimo ahaan noloshayda iyo horumarka ee khaaska a saameyn ku yeelan doonta sinaba iyo goornaba ma aha mid xanibi doonta dunida meeshaan marayo meeshaan u socdo waa go-aamo aniga iga soo fula cid xadhigeeda iyo cid gaara rabitaankeedu ma noqon doonaan xuduud aniga isoo xadisaan iyo hor istaagtaa waxaad iiga warantaa bal qaabkii lagu soo daayey iyo ciddii ka shaqaysay in lagu soo daayo info ugu badan horta ummadda soomaaliyeed mid dar jooga mid daba jooga intii jeclayd naciminay noolaata dunida gudkeeda si wuxuu igu guntadeen labadayda waalid dadkii dhibaatada ugu badan ay ku dhacday bay ahaayeen iyo habeen iyo maalin aan seexan dabcan abaxay waa geesigeyga haddaanu jooga lahayn ifkoo maansoo bixi lahayn ilaahay cadday cimriga ha u dheereeyo faamiligeyga hoose ayaa ugu badnaa gudaha ka shaqaynayay inaan xarigeygan lasoo fududeeya amaan xorriyadeeda dib u helo waayahay marka ugu dambeyn bal maxaad u sheegaysaa dadka soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya dabcan dadka soomaaliyeed ee dhegeysanaya waxaan u sheegi doonaa dabcan aniga soomaalinima ay qancisaa soomaalinimo wax ka hooseeya oo nacimo qancin karaa dunida guudkeeda ma yaalan si kale haddaan u dhigo nacimo waa qof dadka u dhexaysa guri kasta oy soomaali degan tahay in aniga qasri dahabi ay iga dhisan sidaan horeba usoo sheegay haddii xorriyadda layga qaado oo lay xidho
طبعا قفقو دبان كرا ولا حيري كرا لكن فكر كثيرة وبتان كسوان بدلو كنا ولا هذا هدي أنا شدنا أنا فكر كثير بدلو كنا ولا هدي أنا حقيقية زي ده لينا قف كده عن كلنا يا وانيكا أنا من الصومالي لأن دي كوه هني من الصومالي لما كل شيء ما لو شيء أنتي وبنيت بان كسو قاسي الشعب كرير الصومالي لأن واتكي أن ما لو شيء أنتي وبنيت صور هذا الشرف يكرامي يبغوا ديهين ما من كروه من أنتي بدينا تجدونا ومن قل دونا مدانيكا إن حسيها كان أصلها ما لو شيء أنتي وبنيت كسو قاسي مروه ترى الشرف يكرامي يبغوا ديهين مرحب كذي ساريجين هدي كران تزيهم عارف يقصوا هرتيا أنا أنا أقول لك أنا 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 أنا